بسم الله الرحمن الرحيم. هلكن واحد سوي من صحفينتا أوركا صحفينتا مدح برنان إيسكتا وبنها كتب سنة جوبل كساحل كهوب قلع وحاول كل كم قبلني وأن دون أيام كو أمبارينو فعل كيف ما الوقع ما أنت شلعي هي وري أحمد من سكارو مغالبا برعو وحاول ليه وريه ما هدي لو يهن لانجيت كم إذا كبح وريه جيت شريد وين والله مو نبي في لا أي سبكة سوتشي هذا كم ده أول فصل حسين ته سكتة غيبت في المجال ده بربرة وحنا هلك ما نتفق عن بعرين إنه فلكي فرش حمالة الوقت لغلك عي قدوميها كشجين كأوركم أسسر الدفرة لوجود لي مجال ده بره خاصة أشياء جاي إن مالمه بتبدي ما تشلو تدري أولو هنشبه تاسو كجاي من السين ما يك دقيقة ده بره sida uu sheegay warbaahinta shalay kula hadlay isagoo dhaawacay oo ka daayay waxa uu leeyahay hadaan nahay ururka socda qaybtiisa magaalada berbera uma dul qaadan doono wariye ka tirsan ururkan iyo saxaafada kale ee madax banaana Soomaaliland dib lagu la kacayo oo dhibtaas oo kala aad ayaa lagu xunahay waxaan ku codsanaynaa cid kasta oo ay qusayso hay'adaha amniga hay'adaha nabadgelyada maxay ahaato leey maamulka gobolka xogdheer haday tahay bar saafka iyo haday tahay cid hay'adaha amniga iyo laamaha dawladda in sharciga la horkeeno waxa in noqonayna hadii kale sida xamar ee maalinta mid lagu tooganayo arayna ko ah ururka suuqiinta sagta ee Soomaaliland ee gobolka saaxil halkii lagu la kacay mulkiilaha wargeyska codka shacabka ahna gudoomiyaha xubeenka ururka suuqiinta ee sagta falka lagu la kacay waxa mid ka baxsan bilaabashada waa xuquul insaanka iyo ka toorkeeda waxa dhig baa lagu fooldhaqay waxa Soomaaliland ka dhacay ma sida uu sheegay wariyuhu waxa arrinkaas ka dambeeyay maayir ka magaalada Barco oo uu sheegay in hantabaad uga yimaadeen dad shakhsiyaad oo maatiis soo diray oo sheegay in haduu wuxuu ka qoraya go'o xaq xaqiiqda uu ka sheegayo hadii uu deyn waayo ninka la dili doono shalayna suuqa Barco dhexdeeda ayaa ninka dhig lagu fooldhaqay inaanu xambaarayno falki fosh xumaa ee lagu bartilmaameed sidii wariye Axmed Muuse Sakaaro oo ah mulkiilaha wargeyska codka shacabka aanna toostiraha shabakada Rakaad News isla markaasna aan gudoomiyaha ku xigeenka ururka sagta ee falkaas waxa uu ahaa fal koolxun oo lagu bartilmaameed sidii oo shakhsi adigu ka damqaday wariyahaasi sida uu tidinayo wararka xaqiiqda ah ee bulshadu ay tabayso kulliftay dabaysayinu shaqsiyaad yar oo shilimaad yar oo siyaasi ku adeegto uu lahaa ninkaasi suuqa ku weerara isagoo shaqadiisu gudi jira runtii waa fal foolxun buu ahaa waa ayaan darro in wariye gudanaya waajibaadkiisii shaqo la barin tilmaamaysado oo shaqsi ku mamay xatooyada xoolaha ummadda uu u geysto dhib ama magaranaysay dhaawacyo intaasi le-eg aad iyo aad baan falkaasi uga xunahay haddaan nahay ururka sagta waxaan ka codsanaynaa ururada xuquuqul insaanka ah ee amniga iyo mas'uuliyiinta degmada Burcaba falkaasi foosha xulle ee dul yaala inay iska dul qaadaan wariye Axmed Muuse Sakaaro oo wariye runtii intaan anuu ka garanayo shaqadiisa si hufan u gutaa oo daacadnimo runtii qabyaaladana ka madax bannaan waxaan u maleynayaa nimanka iminka dilay inay qabyaalad ku weerareen maxaad qalinka ugu hiilin weynay shakhsiyaadka xitaa Axmed waa nin wariye ma aharre falkaasoo shaqada degmada buu dul yaalay iyo mas'uuliyadeeda waa in sida ugu dhaqsaa badan bismillaahir rahmaanir rahiim waxaan kan ka ambarayna fadhi ku xumaay lagu la kacay wariye Axmed Sakaaro ahaana gudoomiye ku xigeenka ururka saxfiinta ee sagta waxaan halkan ku soo gudbinaynaa baaqayga oo ah in cid kasta oo ka dambeysay falkaasi lagu la kacay wariye Axmed Sakaaro ah wakiilaha shabakada afka shacabka waxaan la qodsanaynaa in sida ugu dhaqsaha badan la soo horsaajiyo sharciga alxamdulilaahi rabbil caalamiin horta marka hore ilaahay baa mahadnaq halkan suuq haya keenay maanta waxaan ka hadlaynaa xorriyadul qowlkii iyo xorriyadii hadalka Soomaaliland oo suuqa Burco dhexdeeda lagu bureeyay ama lagu gowracayba waxa weeye fal koolxun oo maalintii shalay lagula kacay gudoomiyihii wargeyska codka shacabka ana gudoomiye ku xigeenka ururka saxafiyiinta bariga iyo bartamaha Soomaaliland ee sagta waa Axmed Muuse Maxamed Sakaaro ninka lagu magacaabo waxaan leenahay falkii shalay lagu kacay ninkaasi suuqa Burco dhexdeeda
نبرة حنية دواعي علوس لوجو جيسي هذا ما هي وقف صوفين تا سكة أربعة عبارين لنا وحنا نقول إن هي وقف ما أسوه يتي قرن كسمان لنا يكف عن أي نهاية ضد ديمقراطية حريضة هذا الخنوق يهمد بنان وحنا كعصنا إن جودهان هذا أمانك يعيد كصو كشقلة أمان أمانك قبل كتقدر إن أريد هالسوق كقطان عدي فلك في فوش عن جيسينا أي قاعد تقصو دكان وحلا لي أنت سوق برعد حديدة نكين نبر اللوجو بيستي أيام مركي لقى درجة وليبة سيدا تايم مرش مرش وضع إنت لقى دقان قي قاري الراعي ولا قي قاسي وليبة قلب كيسي كمبيوتر كي كاميرا ديه ركوردات دي عطف وفيديو بيجي موبايل دي سيدا أركاس أيام وح عمر والحالة هدا أيام وح وشاقي وري أحمد سكارة إن يوجو يستي نمن وشاقي إن كسر شيدان فويس كمير كبرعه أو وشاقي إن وليبة هنشواده ورنا وبيجي مادين waxaan la neemar hadii masuuliyiintii xukuumadda kamid ka ahaa ama maamulka degmada kamid ka ay falka noocaas ku kacayaan dee dadkii shacabka ahaa ee kale in aan xorriyad uu qowlka dareenayeen maxay sameeyaan xukuumadda Soomaaliland waa xukuumad ku caan baxday inay ku tumato xorriyad uu qowlka markastana ay tacadi u geysato wariyayaasha iyo dadka u dhaqdhaqaaqa xorriyadda hadalka